wabarakaatu. Halkani waa Wadani Podcast. Waa anigoo ah Abwaan Saki iyo walaashay Naqwo. Kusoo dhawow. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلام buuxda bayaan kaa qaaday walaalkay Abwaan Saki. Aad ayaad mahadsantahay. Soo dhawow. Maanta waxaan ka hadlaynaa waan ogeyn Soomaaliya in uu mudaharaado fara badan u ka jireen oo mudaharaadyadaas ay ka mid ahaayeen gabadh iyo wiil ku dhintay magaalada Muqdisho. Halkaasoo social mediaha iyo muxuu ahaa baraha bulshada oo dhan iska qabsatay laguna mudaharaaday xukuumadda hadda haysata waa nabad iyo nolol iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaan ka hadlaynaa maanta Ilaahay samari iyo iimaan ha ka siiye dhammaan dadka ka geeriyoodeen wiilkaas iyo gabadhaas. Ilaahu naxariisto, amiin. Ilaahu naxariisto. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahu naxariisto. Wiilka waxaa la yiri xabadda wiilkay ku dhacday gabadhay uga gudubtay askari baana dilay. Maxaad u malaynaysaa? Ma dawladda ma loo qabsan karaa arrintaas mise shakhsi weeye oo in isaga la soo taago tiirka ay ku habboon tahay? Wallaahi dadka aqliga saaxiibka u ah ama qofka aqligiisu shaqeeyo waa wax uu ogaan karo hadduu askari wax sameeyo. Askariga degmuu kasoo shaqo galaa. Wuxuu leeyahay dad ka sareeya, wuxuu leeyahay dad la shaqeeya. Ma u malaynayo askari hadduu khalad galo in maaragtay quruxda waddanka loo jejebiyo iyo in madaxweynaha eed laga saaro. waayo maxay ahayd madaxweynuhu mas-uul kama noqon karo askari kasta wuxuu sameeyo. waa shakhsina ma kantarooli kartid maaragtay waxa uu kula dhaqmayo bulshada. Waddamadan hadda hore u maroo kale markaa aragtid askarta dadka way laysaa ama qaar baa gacanta u qaada, qaar baa xabad ku dhufta. dee ma aha micnuhu markuu askarigu wax dilo in madaxweynaha la yidhaahdo down. shalay iyadoo lalahaa farmaajo ii geeya maantana la yidhaahdo farmaajo down oo quruxda waddanka la burburiyo oo maaragtay lagu marsiyoodo ama maaragtay lagu hoos gambado geeridaas ku timi dadkaas. baroorta orgiga ka weyn. Marka waynu ognahay in ay hadda 2021 ay dhici doonaan doorashooyin fara badan. Doorashadaas oo ah doorashada la dooran doono madaxweynaha. Balse ma laga yaabaa inay siyaasadtaasi ay ku yara jirtay ama siyaasad loo isticmaalayay? Absolutely waa siyaasad, laakiin maaragtay shacabka Soomaaliyeed ayaan maaragtay aad u dhaliilayaa oo maaragtay aan dantooda inta badan aqoonin. Ma garanaya benefitka ay ka helaan nimankan qabqablayaasha ah. qabqablo walba uu kusoo shaqo tegayaa. 4 ama 8 sano kugu dhamaysanayaa. meesha waa loo soo shaqo tagaa. ubadkiisana meel nabaday u joogaan. dadka baaba'aya waa dadka shacabka ah. adiga maxaa kuu qabsoomay? adiga ninkan uu kuusoo shaqo tegay. Absolutely 8 sano meesha haystay, mushahar buu loo qoray oo weligii uu qaadan doono. wuu kaa tegaya. adiga maxaa benefit kuugu jirta? adiga waxaa kuugu jirta markuu tagana mushaharka uu socdaa. raalli aan ka dhax galay. mushaharkiisa uu socdaa, adna kuma yaqaano. marka benefitka ugu jirta ma aqaan shacabka, waayo way daalayaan, way xiiqayaan, way ordayaan, ubadkooda waa ku dhimanaya. hadda qaar badan oo wiil dambe oo la dilo xitaa waa arkaya oo wax dilay ma aqaano, warka ma hubo warkaas. marka social media ma laga yaabaa inay bumbuuninayso oo ay Soomaaliya waxa ka dhaca iyo waxyaalaha aan ka aragno social media markaan wadamadan aan joogno muxuu ahaa Westernka iyo America ay ka duwan tahay xaaladda Soomaaliya ka jirta. halkanna social media laga bumbuuniyo. wallaahi waa dhici kartaa laakiin de waa wax hala buunbuuniya, laakiin waa wax socda. dee dadku ha sheer gareeyaan. dadku inta badan sharta iyo waxay jecel yihiin iyo qaska.
aad bay uga helaan idaacadaha in la maanta oo dhan mar qof walba sheer gareeyo dad baa inta badan inta xumaanta jecel baa maaragtay wax sheer gareyska jecel baa iska badan oo sii bumbuuninaysa laakiin aniga labadaa nin ee maanta haysta farmaajo iyo khayre waa niman federalism ah waa niman nationalism ah waa niman diyaar u ah waddanka inay wax u qabtaan waa niman inta hadda ay haysteen Soomaaliya hore u soo kacday kobcasatay nimanka jooga waa heer in deyntii laga daayo ay ku hamiyaan waa nimanka maaragtay adduunka aan wallahi aad ay hadda I'm proud maaragtay inaa hadda in maaragtay markay qabsadeen anigii baa Soomaali ahaantaydi baan jeclaaday marka nimankan waa niman wadaniyaal ah oo maaragtay horumar nimankana gaarsiin lahaa bay yihiin laakiin nasiib xumo dadkeeni baan garanaynin waxa uu wanaagsan yahay waxa xun waxaan kaloo aan ku darsada tan hadday degaan labadaa nin oo maanta tagaan dee xunba ma nihin oo guri mayno labadaa nin markay tagaan bal Soomaaliya meesha ku dambaysa ha la arko haddaanay niman ilaahay usoo dirin inay tababarin qaar ay tababareen oo maaragtay sidoodii oo kale ah oo maaragtay ay iyaga maaragtay beereen haddaanay noo soo bixin labadaas waxaan u malayn doonaa Soomaaliya in la dhihi doono waabay jirta sidaa Falastiin ku dhacday inay nagu dhici doonto marka ma laga yaabaa in dad ninkii wax dilay in tiirka la soo taago oona loo qabsanin dawladda maadaama uu hal qof aana loo qabsan karin qabiil hal qof loo qabsan karin muxuu ahaa jilib hal qof loo qabsan karin magaalo ka soo jeeda sidaas oo kale inay tahay inaana qofkaasna loo qabsan karin dawladda ayuu u shaqeeyaa kaliya isaga qof walbaba lala xisaabtamayo hadduu wax sameeyo naf disho diinta islaamka qabta in loo dilo ama diya la bixiyo laakiin see ku raadsatay waa saadi ku raadsataa ay ku xiran tahay hadda dadkii masaakiinta ahaa xitaa wax laga dilay dhib weyn bay u geynayaan dadkan qaylinaya oo maaragtay qaladka sameynaya yacni in ay jidka saxda maraan madaxweynaha akhbaaro diraan meesha tagaan degmada meesha laga xukumo ninkan in askariga dad buu usoo shaqo tago uu diiwaan gashan yahay soo maaha oo ay dhahaan ninkan wuxuu naga dilay gabadhan hana loo soo qabto bal ay dawladda la macaamilaan adiga markaad maaragtay akhlaaq wax ku raadsatidood macaamil wax ku raadsatidood maaragtay aad kala dambayn inay jirto hadda marka adduunka hadda qof laga dilo dee askariga lagama bilaabo askarta inta loo tago lama shiido waayo askariga qofka kaliya ku caawin lahaa waayo oo inta u tagtid marka hadda qof lagaa dilo oo askari baa iga dilay kan hortaaganaan ka bilaabaa dee macquul maaha ninkan wuxuu leeyahay degmaa laga soo doortay marka inaa askariga kale intaad u tagto aad tiraahdo wareedhe caruurteydii baa la dilay ninkan ha laii soo qabto sida dee adduunka u macaamilo oo kiiskaaga la baaro maanta iyo berri ma aha adduunka hadda qof markuu qof dilo waa la baarayaa waa lasoo qabanayaa mudday qaadanaysaa oo dee aan familiga aad baan uga xunnahay laakiin jidkaas ina la maraa aniga eela wanaagsanayd waayo qaska iyo buuqa wax ma soo kordhinayso inay wax sii baabi'iso dad kale kusii dhintaan mooyaane absolutely waxaan kaloon ka hadlaynaa taas halkaasaan uga gudbaynaa ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo dadka meesha ku ordayeen waxay u badnaayeen inta badan caruur yaryar oo aqligooda aanan kala go'in loomana malaynayo wixii meesha u badnaa caruur bay badnaayeen soo maahayn caruur iyo dumar iyo rag iyo waa inta badan laakiin waxay u badnaayeen dhalinyaro dhalinyaro u badnaayeen dee niman xoogooda soo kacay nimankaasna dee waa niman shaqo la-aan hayso oo maaragtay aanu waxqabadkii baa nalaga sii jeediyey hadda dhalinyarteena aad bay websiteyada maaragtay iyo technologyga ugu fiican yihiin waddanka haddaad tagtid websiteyada Soomaaliya hadda ku dhufatid Soomaaliya aad tiraahdo hoteelaadkeeda karaysoo kale ma helaysid online waxaad kaga karaysato hotelna kama helaysid gaari kama helaysid dee qofka annagoo kale ah Soomaaliga ayaydaabaa dega ama awoogaabaa dega meelaha ku degay sidaa taqaan laakiin qofka markuu ajaanib yahay oo waddanka iman lahaa uu hotel uu online ka karaystana jirin gaari online oo Soomaaliyana ay qasan tahay oo 3 mar award ay ku qaaday waddanka ugu xun adduunka
dee qof kusoo degdegaya male ma fahanta haye marka aniga dhalinyarta waxaan ku boorin lahaa websaydyadayada inay ka shaqeeyaan inay maaragtay nimankan hoteelaadka leh inay dhalinyaro wax soo barto kombiyuutarada bartaa jira inay lacag siiyaan haddaynay garanayn odaygan hoteelka haysta aan waxba garanayn inuu dhalinyarta uu maalgeliyo oo dhawareede hoteelkan iigu samee website oo online leh in xayeysiin iigu samee waxa ugu badan ay sameeyaan tvgaasay siiyaan sheeg hon cable iyo universal oo Soomaali u dhageysatay caalamka haye waxaan ka hadlaynaa haye markaas lacag siinayaan ay oranayaan hoteelka i xayeysiin kuma xisaabtamayaan ajaanib kale dhibka jira Soomaaliland oo kale hadda waa wadan waa meel nabad ah marka waxay ahayd dhalinyarta inay maalgeliyaan dhalinyartaas cararaysa oo wax baabi'inaysa hadday nin walba leenkiisa qabo uu iska heli lahaayo hoteelaadkaas oo wax u xayeysiin lahaayo restaurantiyada oo maaragtay gawaadhida oo way kala degi lahaayeen waan aaminsanahay inay dadka u baahan yihiin shaqo abuurid waddankeenana waxaad aragtaa inuu wax walbaba banaanka looga keeno dadkiina ay barteen muxuu ahaa gacan hoorsi ama ay rabaan inuu qof kale wax u sameeyo ama UNHCR ama muxuu ahaa kuwan dibadaha ama NGO ama adduunka kale un ay dad wax la soo baxaya ayna noqonin siduu siyaad barabo u dhacay mar baynu ka wada hadli doonaa taas balse laakiin waxaan rabaa inaan ka hadalno waxa kaliya sheegi lahaa oo kale oo ku darsan lahaa hadda markaad Google-ka Soomaaliya oo kale ku qortid waxa soo baxaya dad gaajaysan oo dhibaataysan oo macluul haysto oo meel qof madaxa go'ay qof lugaha go'ay yacni in maaragtay dad badan Soomaaliya aqoon baa jira laakiin markay Google gareeyaan waa naxayaan oo dib dambe waxa laga yaabaa in lagu soo hadal qaadin website-yadaas oo kale dhalinyarta intay naga bedelaan oo kale wax bartay inay sawirro qurux badan shimbiraha soo sawiraan badeena soo sawiraan kalluunkeena soo sawiraan inta kalluuna haysana magacyadooda soo qoraan maaragtay inta ay kala siday u kala eg yihiin inta kiila ay kala yihiin micnaha ay leeyihiin geeleena arigeena maaragtay duurjoogteena xayawaanka xitaa waraabaha inay soo sawiraano maaragtay website-ka geliyaan markuu qofka uu adduunka Soomaaliya oo kale markuu ku qoro aan de argagixis u soo bixin waa runtaa marka hore Soomaaliya haddaad Google ku qorto qofka haddaadna daawanaysaan annaga sidan u aragno waxa weeye nooguna soo qoro comment-ka waxaa jira Soomaaliya haddaad Google garayso waxaad arkaysaa ama bam qarxay ama dad dhintay ama muxuu ahaa dad adigu argagixiso unbaad arkaysaa wax kaa argagixiya unbaad arkaysaa marka waa runtaa waxaa loo baahan yahay in wax qurxoon dee la geliyo adduunka waddan walba dad baa ku dhinta Maraykankaas arkaysaa nin maskaxdiisa wareertay oo iskuul iska galay oo dad fara badan soo dilaya ayaa jira waxaa laga yaabaa dad fara badan inay Maraykan ku dhintaan dad laakiinse wadamadaasi waa loo soo dalxiis tagaa iyadoo ay saas tahay ma geliyaan wax walba fool xun bay kuma xareeyaan muxuu ahaa si ay uga faa'iidaan muxuu ahaa hadalka xun dadkeena Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin taas inay iska dhisaan xitaa hadda wadamadan kale markaad tagtid Google-ka oo kale haddaad Soomaali istiraado wax kale ugu turjumo oo kale waxa ku soo baxaya erayo badan oo qalad ah 30 sano dawlad la'aanahay dadkani laakiin 30 sano waa dawlad la'aanahay intaan ku mashquulsanahay farmaajo hal rido iyo khayra soo baxo miyaanay tan ka fiicnayn inaan ku mashquulno haddaan dhahno 30 sano ayaan dagaal nagu jiro meeshii dhaafi mayna dee macquul ma aha laakiin nin walba wada qabiilkiisu raa madaxweyne inuu noqdo adiga maxaa benefit-ka ugu jirta ma kala soconaysa haddii qabiilkayga madaxweyne noqdo adiga maxaa benefit-ka ugu jirta markuu qabiilkaaga madaxweyne noqdo maxaad adigu ka helaysaa shakhsi ahaan waxaan ka helayaa anoo laandheeraaban ahaybe ya halkii ugu dambeysay maraysaa waxaas ma soconaysa laga baxo qabiilka laga baxo waxa dib noo reebay waa waxaas qabiilka waa in laga hadlaa laandheere iyo laangaabada midna ma jiro adduunka kowdhe
laakiin waxa muhiim ah waxaad bulshada danta ugu jirto bulshadeena maanta dhalinyarteena maaragtay caruurta aan dhalnay ilaa ubad baan dhalnay ubad bay sii dhalaaya maxaa dan ugu jirta ani oday fatajaari wato aan igaranayn markaan qabiil ku doorto oo wadanka eber ka dhigo aakhirta waa lagu su'aalayaa aakhirta waa lagu su'aalaa barkee ninkan waxaad ogeyd wadankan waxa u qabanayn laakiin maxaa ku dooratay qabiil waa lagu su'aal baad ku leedahay xitaa wax ummadaas loo geysto ilaan adiga u ololeeyay oo maaragtay adigoo waxna ka helayni meesha soo fadhiisiyey ninkaas waa runtaa su'aal kalaan ku hayaa ka gudubna taase waxa weeye dhowr jeer baan maqalnay muxuu ahaa muxuu farmaajo uga duwan yahay Siyaad Barre maxaase loogu matalaa farmaajo inuu Siyaad Barre la mid yahay أنا وابن يابنا سؤاشاس ومسكحي واقل ويس ما قبيل كيسا سياد برا الله يا رحمة الراحمين هرتا الله يا رحمة الراحمين ودعي بشر رمضان إلهي جنة فردوس هجيو إلهي ما عرفتي هالجنة آمين لأن دت كان بوب النجا هي ومضى أنك هي ولا نبوها farmaajo waa nin iska masaakiin oo federalism ah oo maaragtay oo iska humble ah hadduu Siyaad Barre sidiisa ahaan lahaa dee cunug yaro macawis wato meesha ordaya lama arkay saacaddu oran lahaa iyo xaaji 50 iigu soo gor iyo xirxira ma fahmi marka waa nin aad maaragtay isku ururiya waa nin xitaa ka hadal dhibabka dhaca waa nin maaragtay dadka wax u qabtay hadda wallahi intuu haystay meeqa dhalinyaro ayuu kuwii Hindiya joogay uu soo daayay kuwii Liibiya joogay waa soo daayay xitaa dawlad goboleedyada kuwii oo ahaayo reer waqooyiga ahaa ama bariga ka imaaday caalanka Soomaaliya ayuu ku soo wada daayay waa soo wada maaragtay aad buu ummadda u caawiyay والله دليل لو شيء كرانيكاس أنا ما شيء كرو واحد دليل وما هاي ماشي خير لكن محل يسكول مثلا ما إنه وهذا مريحان مدام نين مريحان إنه يهاي أو Siyaad Barre هالكاس لوجا عبنا يميا أنا absolutely وان أغنى هاي Siyaad Barre خلادات وكذا يعني قفل بنا خلد وكذا أي Siyaad Barre خلادات كبدعين دولتي سي كدعين listen دولتي سي خلادات كدعين معارضكنا uu badnaa negative-kana uu badnaa dadkaana dad hayn kara lama arko Siyaad Barre wax badan buu wadanka u qabtay heer badan buu soo gaarsiiyay qurux baan ku noolayn maxaa naga maqnaa qurux baan ku noolayn alxamdulillah dadkii burburiyayna uma malaynayo waad aragtay wax walba in la balaqaysay warshadii sokorta warshadii sawirka meel walba la kala jarjartay dhulkii la boobay marka waan ognahay inay baabaaday dadkii xitaa baabiyay ama dawladda abadeeyay inay xitaa wax fara badan ay ku soo darin markaan ka hadli doonaa taas mid baan ku sheegayaa Sakio dawlad la'aan waxay dhaantaa dawlad dictatori ah dawlad dictatori ah waxay dhaantaa dawlad la'aan hadda waad aragtay Middle East waxa ku dhacay mid walba wuxuu yiri madaxweynahayga waa dictatori meeshu halkaas uu ka soo booday waa wada qaxoonti jidkay taagan yihiin waa dhinteen waa baaba'een waa hoog maxaa ka faa'iideen dawlad dume waxay dhaantaa dawlad la'aan inaga markaa maxaa naga soo gaaray bal ana dadka aan uga faa'iideynay idinkuna waxaa naga soo gaaray dambi xaaraantii oo la cuno beentii oo iska socoto iska normaal noqotay tuuganimo wad Soomaaliya hadii la maqlo in la dhaho waa ama waa burcad badeed ama waa nimankii afka duubnaa ama waa dad tuuga yacni xumaan oo dhan baa naga soo gaartay ma wanaag baa naga soo gaaray 30 sano in xoolaheena la boobo daawooyin dhacal dadka la siiyo cuntooyin dhacay dadka la siiyo badii la boobo xoolihii qaranka marka ilaa haddadan maxay dadka u fahmi laayihiin maxaa ka hortaagan waan ognahay waxa ka hortaagan inuu qabiil yahay maxaase loo qarinayaa haddii already meel walbaba qabiil lagu dooranayo maxay dadka uga hadli laayihiin waxaa ka hortaagan dhibkana haysta waxa waaye nin walba horta wadamo gaaluu iska soo galay bariiskiisa u bisil waxa meesha ka dhacaya ma fahmi karo laakiin I believe haddii dadka inta dabada la ururiyo hal mar la ururiyo ilaa Mareykanka ilaa Australia la soo wada ururiyo oo Soomaaliya lagu wada shubo wallahi xalay keensan lahaayeen ama way is cuni lahaayeen
ama way isdii ugu hayaan waayo qofka wadanninimadii baa naga dhimatay Soomaaliya wadani bay ahaan jireen wadani qof ah ma arkaysid waa qof walba waa qabiilistu noqday wadanimadii ma jirto haye barbishaan rabadaan coronavirus aan ka duceysano qabiilkan aan ka duceysano annaga corona qabiilka nooga darane wallahi okay corona ka baqayaan qabiilka aan ka duceysano bisha rabadaan okay waxaan rabnaa inaan sheegno wax walba uu farmaajo sameeyay iyo xukuumaddan nabad iyo nolol iyo ra'iisul wasaarihiisa Khayre anaga marka hore dawladda lamana jirno balse laakiin waxaan sheegaynaa mucaaradka inay sheegaan waxyaalaha ay ku dhaliilayaan waxaas oo ay ka mid yihiin inuuna samaynin qaab muxuu ahaa inuuna shaqooyin samaynin inuuna samaynin jidad inuuna samaynin muxuu ahaa askarta una lacag siinin waxaas oo kale way ka hadli karaan wixii dee muhiim ah balse waxaan rabnaa inaan ka hadalno mucaarad fara badan baana intaasaanan ka hadlayn hadda waxaan rabnaa inaan dadka ka dhaadhicino inta wuxuu Soomaaliya u qabtay farmaajo maxaad ka xasuusataa adigu anigana inta ka xasuustaan sheegaya wallahi aniga de wadankii ma joogo laakiin waxaan ka xasuustaa horta inaan dawlad u ekaanay inaan dawlad u ekaanay oo de adduunka aan la xisaabtami karno oo dadka fatashaariyada wata ilaahay naga reebay dad caadi ah de oo structure fiican oo maaragtay markay jidka marayaan oo maaragtay de madaxweyne ra'iisul wasaare caadi ah indhaha ku qanacayaan oo indhaha ku qanacayaan oo qofka kala kulma ina waxa la wixii oonkiisa aragiisa ku deeqaa dhuuntiisa ku deeqdaay oo dadka andal wata iyo fatashaari de waxba ku deriskaaba ku damaacinayaba ta kale waxaan ka faa'iidnay in dhalinyarteennii meelo badan ku silicsanaa war hal qof hadduu soo daayay xitaa Soomaali maanta waxbay u tahay dhalinyar badan buu soo daayay hindi qaar u xirnaa baa ma fahanti uu soo daayay Liibiya waa laga soo daayay Afrikadaas kale meelay ahayd ma xasuusta meelaa laga soo daayay dhalinyaro ku xirnayd teeda kale Kenya oo nagu socotay hadda ilaa Kismaayo inuu dib uga soo celiyo oo maaragtay oo wuxuu ku tala jiraa maaragtay Kenya laftigeeda waa degtay hadda sidii hore naguma aha waaran oo waxay aragtay dee laba nin oo adduunkana la xisaabtami kara ya oo dee markay arkeen iyagaaba canuftoodiiba dib u laqeen dawlad baan u ekaanay adduunka wax ka qaalisan inaad dawlad u ekaato ma leh anigu intaan nimankaas noo imaan waxaan is dhihi jiray alla Soomaaliya soo gabar yar oo booyaa sicid u shaqaysan noqotay waa nixi jiray xitaa waxaan is dhihi jiray talam ka baxdaa yaa xagee aadaa yaad isqortaa talow oo ku ogol hamiga waxaa iga bahdiya iga tagtay waan baqi jiray ilaahay maalinta farmaajo iyo maaragtay ninkan Khayre noo imaadeen madaxiyaaba kor oo la soo baxay oo anigaaba dadka ugu sareeyaba waxaa kaloo jirta inuu soo celiyay hawada Soomaaliya oo laga maamuli jiray Canada waxaa kaloo jirta inuu askartii dhisay una sameeyay sharciyo u sameeyay diiwaan geliyeen askarta ma diiwaan galasnayn ma ogta ma diiwaan gashnayn xitaa midba qofba waxa laga yaabaa inuu soo qoro 100 qof oo reerahooda ah oo aanaba soo xaadirin ama soo xaadirin oo aanan la ogeyn bade because system ba ma laha iyo ID card ba ma lahayn waxa kaloo jirta in uu Kenya uu ka celiyay muxuu ahaa Jubaland oo dhan muxuu ahaa ay shufto ugu yeeri jirtay iyo muxuu ahaa Kismaayo oo dhan oo ay de meel ay iska haystaan oo ay isaga barwaaqaysteen ahayd uu yiri meeshina jooga anagana meeshina joogana war baasaboorkeeni baa la ogolaaday baasaboorkeeni la ogolaaday marka wax fara badan baa hagaagay qofkii raba ee mucaaradku ah anaga mucaaradka ma diidano mucaaradku wax buu saxaa laakiin mucaaradku waa inuu ka hadlaa ma mucaarad markaad noqonayso shaqa abuur jid la dhisayo wixii de wadanka ka maqan aad arkayso laakiin haddii aad tiraahdo shaatiga in adiga ka bedeshaa rabaa oo madaxweyne rabaa inaan noqdo ama qabiilkayga rabaa inuu madaxweyne noqdo taas de aniga kule mucaarad aniga lama muuqato adiga see kula muuqataa
may mucaarad ee lama muuqato inaad wadani tahayna ma muuqato waxay u muuqataa dee qof calooshii u shaqaysta ah ama maaragtay qabiil dhiigga ka galayoo dee aan quality fiican lahayn qofka marka uu waddanka qofka wax u qabanaya shaqsidaada iyo inta kugu ag gaarsan xitaa lama fiiriyo waxaa la fiiriyaa wadani ahaan qofkan muxuu waddanka igu saa'idin karaa dadkan soo koraya muxuu ku saa'idin karaa nolosha muxuu ka bedeli karaa bulshadoo dhan muxuu u qaban karaa soomaali oo dhan muxuu u qaban karaa intaas haddaa ka fekeri weyso oo ka fekertid inta yare aagaaga ah ayaa madax noqonaysa oo wax ugu jirana aan jirin benefit dhan uguma jiro 100%. haye waxaan halkan aan rabnaa inaan kusoo xidhno ama intaan aanan xidhin showga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ma waxbaad rabta inaad ku darsato waxa kaliya oon ku darsanayaa maaragtay in aanan waqtigeenan aanan ku luminin niman noo soo shaqo tegay waqtigeena aanan ku lumin maaragtay waqtiga inuunu nooga dhicin oo 8 sano kan markuu haysto 8 sano ka dambe haysto 8 sano ka dambe haysto oo dee waqti annaga dadka bulshadii baa waqtiga ka lumaya oo baaba'aysa iyaga shaqadoodii waa qabsadeen waa tageen shaqo kuguma leh carruurtoodana meel fiican bay u joogtaa waxa baaba'aya waa annaga hadday tagaana lacagta waa u socotaa lacagtaasna waan ka hadli doonaa wiiga dambe waxaan ka hadli doonaa insha allah waa somaliland iyo madaxweynaha haysta Muuse Biixi oo aan ka hadli doono waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa iyo wixii laga dhaliilayo insha allah anaga waxaan u hadalnaa si macquul ah oo aan rabno inaan dadka Soomaaliyeed maskaxdooda iyo qalbigoodaba aan korino aanad u malayno dadka social mediaha ee ku jira social mediaha wax fara badan ayna ka hadlin waxyaalo fara badan aad u malaynayso dadku inay maskaxdooda ama intelligence-kooda ay hoos u dhigayso waxay ku hadlayaan marka insha allah intaan isarki doono dadka qaar baa markaad hadashid hadda dhadhow kale wuxuu ka oranaya wax fiican baa ku hadlaysay wallaahi aad baan ka helay isagu laakiin inuu hadlo ma rabiyo marka maxaad ku boorin lahayd inay dadkaasi wada hadlaan dadku waa kala fikrado aniga laba qof oo isla dhalatay baa kala fikrad ah laba qof oo mataana ah ayaa kala fikrad ahoo kala maaragtay idea ahoo mid walba dhinac u fakaraya inaad fikradaada maaragtay kusoo biirsato qaranka dadka community-ga fikradaada wixii kula macquul ah oo maslaxada dadka ugu jirto inaad kusoo darsato haddii lagugu macaarado oo la fahmi waayo oo aan kuu socon weydo inaad markaas fiiriso maxaa u xal ah ummadda maxaa u xal ah unbaa muhiima haye insha allah haddaad idinkuna aad haysaan ama aad rabtaan inaad nala sheer garaysaan hadda iyo mustaqbalkaba commentka noogu soo qora nooguna dhufta waxaan leenahay like iyo share iyo comment na raacana insha allah halkan waan soo gelinaynaa youtube-kana waa soo gelinaynaa waa mahadsantihiin dhammaan intaan is arki doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo bye bye السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته